munaasabadana waa ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee ibraahim ciqaal geerhirda ee magaalada xaabud waaq ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskoolka, culimaawdiin, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyadoona sannad kasta ardayda iskoolka ibraahim ciqaal geer ay si heer saraa u dhigaan xafladda lagu soo dhoweynayo dhalashada bisha mawliid oo ah bishii uu dhashay nebigeenna moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaateen. maamulaha iskoolka hoose dhexe iyo sare ee ibraahim ciqaal geer aadan shire ismaaciil ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay ujeedka xafladan. Anagoo aan ujeed kale ka lahayn in aan munaasabaddaas u dhigno soo dhoweynta bisha uu dhashay xabiibkeenna sallallahu calayhi wasallam. Iskuulkan ama ibraahim ciqaal geer waxa ay loo dhigay wax kale maahan, waa un soo dhoweynta bisha mawliid ee nabiga sallallahu calayhi wasallam uu dhashay. qaar ka mid a ardayda iskoolka ibraahim ciqaal geer ayaa goobta ka soo jeediyey ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda lagu soo dhoweynaya dhalashada bisha mawliid ka hadlay qaar ka mid a culimaawdiinka degmada iyo waalidiin. caalamkan qof uu keeno oo bashar ah waxaa ugu fadli badan nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam in dhalashadiisa lagu farxo waa iimaanka lagu yaqaano qofka muslimka. sidaan ognahay iskuulkan waa iskuulkii ugu horreeyay ee laga furo magaalada, wuxuu ka mid yahay ama yahay inuu yahay iskuulka ugu waxbarashada tayada fiican magaalada. iskuulkan waxaan malaynayaa anigu ilaa iyo 8 ilmood oo caruur ah keenay, aad baan ugu qiimaynayaa. aayaddaana waxay boorinaysaa oo xaqdi iyo tanbiih iyo daliil iyo xujo ay u tahay nebiga jacaylkiisa in la laasimo oo lagu dhowo calayhi salaatu wasalaam, iyo jacaylka nebiga siduu waajibka u yahay. ayala cabdullaahi jaamac, hoonkeybal TV, caabud waaq.